السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إسكور ورحمة إسكور ورحمة خير بضم بانقين رجين يا ميل والبا أوضا دون كدا في سكتشوكتان إلهي إذن كي وان إلرجي سيحبا إيوك حسنا. I'm congested, so bear with me. Yeah, and تحصل لما سايع عنيسة. Anyway, الحمد لله رب العالمين. And كسي ديران معايا رنت أفنان وايو رنتي وافهمي واي حتى رنت يدي الشيغو وحالي قلت دالي إلا ديوان ما أنتي بلوضي قبدا شيء كده دك سو حضر قبدا شيء كده دك نغيسو قبدا كان نغيسو وان دالي وحاني دي ندي ياب. To be honest with you, one scuddy in an legisto, no chair. One fahmi why. I don't know why, like one fahmi why. We have fahmi why. She kada I shake so in a tenier, mashallah, put the badan a free day. And my one lost that, we had I one lost that, a narcissist, ninky, in a narcissist at high. We had. sheekada ay sheegayso cafnaan doonayso inay noo sheegto aniga waxa igala yaab badan iyada igala yaab badan. What kind of a person? Yeah, inaan yar oo yurub joogta oo yurub ku kortay oo the world is literally her oyster yahay. Yeah, wax walba fursad kasta haysata. Yeah, ayee walaalo, I just can't ma fahmi karayo why bay gabad yar oo inta leegi position ka sidaas isu gelin karta. Maxay ka carreysay gabdhihii hore Soomaaliya joogay, gabdhihii Soomaaliya la dhibi jiray, ilaa haddeer gabdhaha la dhibaateeya ee u samra niman baa soo duliyo narcissist, ilaa nimankeenu dhan baa narcissistiga ah. Inta badan guri baas bay ka carrayaan. Rare love struck, no, no, she was love struck, no. There's only so much about love struck hankarta. There's only so much I love struck hankarta. Gabdhaha dhulkii la dhibaateeya ee nimanka ugu samra wax walba, yeah, guri baas bay kasoo carreen. Guri baasoo la dhibayey oo ay jaariyadka ahayd oo naftii loo keenay oo guumeysi la lahaa oo gurmad guursanaysa la lahaa oo ay adduunkii oo dhammi dhabarkeeda saarnaa. Abaal iyo ajirtoona aan loogu hayn wax walba ay qabanayso iyo culays kasta oo dusha ka saaran. meel ay uga dhaqaaqi meesha keliya ee ay uga dhaqaaqi karaysay ama ilaa haddeer xataa qaar badani ay uga dhaqaaqi karayaan nolosha ciriidka ah ee walaalkaa iska kaa dilaya, iska kaa dharbaaxayo, ee haddii la doono ehelka nin ehelkaayo guriga joogo aad raashinka u geynaysa, hadduu doono naaska ku taabanayo, ku faraynayo, ku jiidanayo, ku legdayo, nolosha ciriidka ah ee haddii ee layska kaa caayo lagunaa dhilayay for no reason, kas qof baad la hadashay ama haddaad doonto sidii la doonayaybaa isla markiiba lagaa waayey walaalo. Yaa waxa ku kalifa markaa inay ka carraan oo rug iyo raas ay iyadu leedahay si ay u hesho, rug iyo raas ay iyadu leedahay si ay u hesho ayay uga carari jirtay gabdhaha yar ee Maraykan iyo Yurub jooga. I can understand love struck.
يا مركا قفكو دا وحش على هذا تشعل لكن دا اتس نوت نيسيسري انك تقول قفكا تشعشاي اسكبر قفكا واتس ذا رش ما حد قعد قرقي ان هدي مصيبه كا هيستو دوني سنه كعرفتو ريركا وحي دعيا با دعينا كليا دق ودي كرتاي يورا نا دغط يا كليا دق ما حد تاتس ديدي تبنشرتاي واتس كو فلان كرتا كليا با دي كرتا يشود هير امير قروح قف با ايسو قر يشود هير امير قروح مركا قبضن ما مدي دني وحبيت شعلاتي مدي دني يدو يربينين انا اقونين او ميل كلا دغن او انا اسكا سو بارين I don't believe عدنان أفنان إنا إنا أنا إنك أوجين شيء كديسة إيه وحو سو سمعي I think she just took his word for it إسكا إسكرو ما يصير ود يوروب وحير ود ماذا إسكندنا فين كنا ويسكو ده حق حجاب لما لما ساعة دودي صدح ساعة دودي يبي درايفين قار كنت سوتشران يا وأنا جي يو وسيار ليو يو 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 بورلين يا دو مركن سومالي هذا وميدير يميدوين innaga rumaysana nimanku wax ka seenu yiraahdaan aabaha dug soo hirsaago runtu ku sheego isagaad ka rumaysanaysa because you just want to hear what you want to hear waxaanu doonayna inaynu maqalayno jacayl baynu ismaqashina isagu haduu qof isagoo la qayo qurdo dumsanayo lagu soo jeedanu yiraahdo hani adiga ismoodsiyay ana ismoodsiyay baranaysa yeah okay khalad kaasi markii hore samaysay oo ninkan iyadoo ogeyd waxan I believe inay ogeyd ay isaga rumaysatay ayay ku gashay from the beginning kibe ogeyd there were so many red flags yeah oo ay tiri bar ma dooneyn aabaha iyo walaashayo in maartay de ninka in lay reeban diiday way yadoo arkaysa way inuu ognahay red flags wax walba maal dhawayd nin psychologist oo dhageysanayay wuxuu yidhi qof marka aad isbarataan immediately wuxuu yidhi dadka qaarna jirkaagii oo kala baxay oo relax noqday oo aad sii fadhiisatay oo all of a sudden you want to hear what they have to say ayaad arkaysaa dadka qaarna markiiba jirkaagu tightening back what uu soo ururaya jirkaagu damiirkaaga wax ka odhanayaan something is uncomfortable waxbaa jira waxbaa jira waxbaa jira dhadhan yar ayaa maskaxdaada iyo maankaaga iyo iyo carabkaaga kusoo dhacaya ma garan kartid stiil qofkii wuu kula qurux badan yahay stiil qofkii wuu kula cajiibsan yahay laakiinse waxbaa ku dareen yar baa jira markiiba waad dareentay ya natural instinct ya animal baynu xayawaan baynu nahay we feel we smell waynu ursanaa waynu urinaa waxa jira waynu urinaa markay wax qaldan yihiin waynu dareenaa laakiin maxaa jira innaga isdiidsiina innaga isdiidsiina ha she was only 18 yeah true maxay ku cararaysay ad 18 what's the rush I don't understand 18 gabar soomaaliyeed waa naag weyn oo matura 18 hooyooyinkee aniga way haysatay hooyaday already markay 18 ka ahayd maxaa laga carraya waliba yurub markaad joogto I am all for in la guursado I am all for in less barto oo la sheekaysto laakiin guurku the last thing waxa ugu dambeeya ee aad ka fikirayso waa inuu noqdaa markaad waliba wadan aad ka faa'iideysan karto aad joogto miyaanay ahayn waxyaabaha inuu ka dagaalamayna gabdhihi yaraa caruurtii baa la guursanayaa maalin walba adigoo wadan jooga aad wax baran karto so many things baa kuu furan ninkaad jeceshahay cidina kuma laha ka tag laakiin isbarta laba wadan baa kala joogtaan isbarta waqti isasiiya yeah you don't have to nothing okay red flags ki ignore kare si afnan ki wes kursade umaba mail deene isla markii ba true colors ki si butsa qofku yahay bu isla markii bu muujiye been ba mu sheegin anu ninka hadda ruuxba kuma haysto ba a marun baa la doonayaa masabeen wax allaale waxaan ku haysto ninka ma jirto ninkaasi gabadha xaba yes been haw sheego been ay arkayso iyadu arkaysay in been loo sheegayo ayay liqaysay qurdo dumsanaysay markii gudaha usoo gashayna been ba umu sheegin wax walba wayba iska arkaysayba she knew everything waa arkaysay wax walba way arkaysay maxaa adigoo honeymoonka ay ku jira kaa ohinaya maxaad u yado waqtigii lagu kolkoolin lahaaye dhabta lagugu hayn lahaaye marba meel lagaaga iman lahaaye madaxa lagu saari lahaaye
cagaha lagu duugi lahaaye lagu kalkirayn lahaaye lagula ciyaari lahaaye marba meel yaro qurux badan lagu geyn lahaaye marba lagu ursan lahaaye marba yaa maxaa kaa ohinaya markaad aragto waxa dhacaya immediately waad ogtahay honeymoonkaagii haddaad oyday inaan kasoo rayni jirin why stay maxaad usii joogi maxaad usii joogi marka waxba yo noo dhibdhibcinin cadnaan annaga marba in yar noo dhibcinin waxa weeyaan way ogeyd way isdiidsiinaysay she's brilliant gabar yaroo smart weeyaan oo qurux badan yaa maasha allah wax nacasnima uma geynin dullinimo kale uma geynin waxa u geeyey waxa u geeyey waxa weeye un typical dee naag soomaaliyeed gabar soomaaliyeed waxaa lagu qafilay nin la-aantii inaanad waxba ahayn meel walba oo aynu joogno waxaynu weli rumaysannahay nin baa lagu sameeyey nin baad sucaday way sucadayanayaan diirkii bay iska qaadeen si nin u doorto oo karaamadii bay iska qaadeen oo nimo kuwa xaasaslebay xaasaskoodii ugu tegayaan oo dulinimo kasta iyo rar falaa kasta oo arkayaan bay u dul qaadanayaan dumarkii soomaaliyeed dhibaato kastoo arkayaan ayay tuurta u ridanayaan awel iyadoo dhibkaasoo dhammi jiri jiray ayaa haddana nimanku atleast nimo rag bay ahaayeen rag baa jiri jiray atleast reerarhoodii de dibaddii buu kasoo shaqaynayaa wuu soo xamaalayaa reerkiisii maarata de atleast waa nin ninkii raganimadii ninkii ayaa meesha ku jirtoo muuqata haba ahaado nin baasoo dhib badanay sidiisa kale laakiin inta badan de wuuba maqnaa waqtiguu ku dhibayaaba iska yar isagoo daalan buu imanayaa cuntadiisii wixiisa haddii loo diyaariyo qolkiisii sharaxnaaya gingeemnaa uu iska galo ya adigana markuu kuu baahdo uu ka helo imika waxa weeye naagtii soomaaliyeed nin iyo naag bayada ah nin iyo naag bayada ah iyadaa u shaqaynaysaa iyadaa de gurigii tuurta u ridanaysaa iyada haddoodaa waxaa laga sheekeynayay naago niman turki ku haya iyagu maraykan bay joogaan maraykan bay joogaan naago turki bay niman bay ka keensadeen qurbanacasyadaa kale oo waxay keeneen turki nimanku inta badan boqolkiiba maaragtay the vast majority of dadka madhaleyska ahi waa nimanka ya ninku isagaa gabadh iyo wiil wixii la dhalaba isagaa dhala ilaahay awooddaa isagu siiyey determining the sex of the child and madhaleyskuna nimankay u badan yihin boqolkiiba koob iyo lixdan I don't know nambaradii inay isbedeleen usually madhaleysku waa nimanka ummaddaynu ka dhalaynayna madhaleysku automatically waa dumarkaa la leeyahay naago iyagoo halkan jooga oo qaarkood caruura soo dhaleen already ayaa dulaystay intay meel kale ka keensatay alla naagta soomaaliyeed wax ka culays jeceloo ka xoog badan maarag ayay turki intay keento ayay ku biilaysaa guri bay u kiraynaysaa iyaduna saddexdii biloodba marba isa soo giraangirinaysaa she will deliver herself oo markaasa makaankeedii marba la rogayaayo marba la waxayn kuma dhacdo inay tiraahdo ninkaniga baada because waxbay ninkanay uru qaadi weeyey ma garata dabadeetana halkay odhan lahayd labadayadabana baada fresh start marka hore cudurradii iska baada maaragtay sexually transmitted diseaseskii iska baada bal marka hore waayo haddaad jabti kugu xumaatay hadduu qabo ku xumaatay de maba dhalayo ya herbisko kale you know n marka waxa weeye n la odhan mayso iga baada automatically iyadii baa laga dhigay inay madhalays tahay iyadii baa maanta oo dhan marna isagii gelayaa marna gacan qof gelaysaayo marba bedelaysaayo marba dhinac urugaysaayo marba that shit is painful excuse my language ya kuma dhacdo inay tiraahdo aynu labadeenuba isbaadhno nin uunbay sasabaysaa habeenii maalin nin uunbay maxayn hortan wuxuu maxay yihiin dumarka soomaaliyeed waa enigma aniga dulaysta beri hore uu ismuujiyey rag wanaagsan baa jiri jiray imika xoogaa wanaagsani waa jiraan intii badnayd waa dulayste waa xaarkamakace waa mashaqayste waa ilkalaawe waa mukhaadaraad miidhan waa shaaxid waa maaragtay qofkaa dee terrible hygienka leh ee maaragtay kay qoraxdu inay gudisay ee shaaxida qoloftu saa uga daayso just terrible ya wuu iscadeeyey wuu isagii kuma waxba wuxuu yahayba wakaa
weli saasuu isu gojinayaay wuxuu haystaa naag kastoo soomaaliyeed inuu heli karo. Waa magefe ha naag kastoo soomaaliyeed inuu heli karo isu haystaa. Why? Because adaa tusay inuu ku heli karo oo aanad qiimo lahayn. Ya maxaa sidee inan yar honeymoonkoodii loogu dul wadaa naag kale oo loo qiyaameeya oo loogu yimaada iyadoo cadar iyo lipstick iyo hawlo iyo maxaa ku dhigay meesha lipstick iyo cadar kaga wariyaan oo weliba aad ugu sii jiiftaa. I don't understand, I'm sorry. Why? Goorma maxay sugaysay cafnaan intaa? Cafnaanay maxaad sugaysay habar yar? What did you think baa isbedelaya? Uuba ku tusay. Yeah, Maya Angelou, a poet, famous poet, African American, ayaa waxay tiri, when somebody shows you who they are the first time, believe them. Qof markuu ku tuso qofka uu yahay, marka ugu horeyso qofku ku tuso qofku yahay, rumayso. Why? Isagii baaba ku tusay ama iyadii baaba ku tustay, maxaad usii joogjoogtaayo aad doonaysaa inaad honeymoonkaagii qofka sidaa kuu galay maaha, markaa ma cadhaysin, laba kaama cadhaysin for months. Ya qofka sidaa kuu galay maxaa ku dhigay? What do you expect inay kasoo reynayaan? Ya marka waxa weeye anigu waxba kusii socon maayo cafnaan sheekadeede. Alxamdulillah, at least hadeer she's out. Inan yar baa ilaahay kala siiyey, maasha allah, qof biicir u dhimanaysa maaha. She's doing very well. YouTube-keedi is thriving and she will be fine. Laakiin hablaha yarar ee soomaaliyeedo iyo mid yar iyo mid weynba annagu markaan koraynay dad sidaa noola hadda maanu lahayn. Meel walba hadeerto gabadh soomaaliyeed baa kasoo taagan oo ka qaylinaysa. Filmkiiba kusoo xusay Sleeping with the Enemy. Waxa weeye Sleeping with the Enemy, laakiin waxa weeyaan cidla ciirsilayntuu geystay buu he was capable inuu dilo. Ya dee soomaalidu ba deer capable inay dilaan, laakiin kale waxna ma dileen, way iska tegi lahaydun. Mabuu joogin ba ninka cafnaane. Subax isagoo maqan unbay alaabteeda iyo shandadeeda intay gurato tareenka ku dhici lahayd oo gurigoodii aadi lahayd. And Sleeping in the Enemy guri badda agteedaabaa lagu qafilay gabadha. Yeah, every move ay samayso was being watched. Yeah, marka waxa weeyaan meelay it's not the same. Marka laakiin dumarkan soomaaliyeed oo jiibnimada iska daaya, nah, stop being cheap. Haddaad raqiis adigu iska dhigto oo aad dulaysta isu jabiso, then weligaa raqiiskaasaad xaanaysaa. Who do you think you are? Maxaa tahay naag sharaf iyo milgale ma tahay? Naag qurux badan ma tahay? Naag isu haysata inay haybad iyo karti iyo keligaa ma istaagi kartaa? Keligaa haddaad istaagi karto cid ku ciili kartaa ma jirto. You are what you think you are. Qofka aad isleedahay waa tahay. Haddaad dulida isu haysato oo aad isleedahay kama kici kartid, nilaan ma noolaan kartid, then you're probably right. Caawimaad u baahan tahay. You need in lagu caawiyo oo lagu tuso. Haddeerba keligaabaa tahay, waa taagantahay, waad nooshahay. Haddaad sidaa dareemaysana, mid dhulka kugu sii jiida uunbaad helaysaa oo baktiga kuu xalaaleeya. Yaa horta bal adigu isdawee, adigu horta isdawee. Soo saar qofka aad doonayso inaad noqoto, ka soo saar qofkan kugu dhex jira. Yaa qofku waxaa kugu dhex jira. Naag soomaaliyeed biiciru ma dhimato, idinka ogo, meel walba banaanka dibadihii. Karti iyo shaqo iyo isku filaan iyo guri yara isku qoofalato iyo nolosheeda, isagiina waa homeless, iyadiina waa jamjam. Gabadha soomaaliyeed maxaad usoo xiraysan qof weyn oo aad adigu haynaysid? Waay culayska mid keligiisa baad heli kartaa. Oo and by the way, gabdhaha soomaaliyeed oo weliba dibadaha joogo, soomaali ma optionkiina ha ka dhigina nin soomaaliya un. Ya optionkiinu ha noqdo ballaariya, optionkiina ballaariya. Ya the pool waxaan idin idhi ballaariya. Nin muslimna oo fiican oo diinta islaamka haysta oo igu dhaqaya, muhiimadu waa intaa inaa hesho nin wanaagsan oo islaama.
yes way fiicnaan lahayd soomaali wanaagsan oo aada isku af ku hadlaysaan oo dadkaagiya oo yeah so many great things baa ku dhex jira dee ilaa shimbirba shimbirkiisula duwan laakiinse dee ninka keliya lagu abuuray isaga maaha walaalkaayo ku cunayo ku dilayaa waxba kuu maaha oo ku ciilayaa iskuma khasbanin waxba iskuma khasbanin iska daaya digreeninkan aad isdigreenaysaan aad marba naftiinii kala sarifaysaane dib idinkii waxaad idinku iska dhigtaan unbaa lagaa dhigayaa no question about naag la baabiyo boodada ka jabtay haddaad aragto oo la silciyey oo weliba qurbaha joogta maaha kuwa badan kuwa dhulkii jooga qaar badan baan choice ma haysan choice ma haysanba marka waxaad hurantihiin oo idinku idinku fiicnaan lahayd inaad kuwa dhulkii jooga ee baktiga loo xilaalayay u aargoysaan kuwiina dibadaha jooga aad uga aargoysaan kuwa aad tiraahdaan ka sawaabi anigu haddeerta waxaan doonaya ma taqaanaa ilaahay idankii haddii ilaahay igu simo wallaahi billaahi I am going to enjoy my life waxaan rabaa noloshayda inaan enjoy gareeyo oo marka aan diyaar garoobo ee aan guursado and I will insha allah for the second time around just the second time around yeah markay arrintaas isku daba dhacdo waxaan rabaa mar walba inaan u raaxaysto gabdhaha soomaaliyeed oo kale oo dhan ya aan mar walba idhaahdo ilaahow soomaaliyeedii ka sawaabi walaashay ahayd ya markuu iqaado iyo markuu idhunkado iyo markuu madaxa ii salaaxo iyo markuu cagaha ii duugo iyo markuu badda maaragtay igeeye like baby sidaa ii huwado uu isu kay huwiyo iyo marka uu igeeyo maaragtay cabinis dugsoon oo qurux badan oo dhinacna biyihii on the side ka carayo dhinacna buurtii ka xigto dhinacna you know flowers iyo gardens everywhere ka xigaan yeah just the two of us inaan dhahdo ilaahu soomaaliyeedii ka sawaabi walaashay tii dayacnayd tii la dilayey tii la ciilay tii aan weligeed la dhunkan taan weligeed la ursan taan weligeed maaragtay si la daawan taan weligeed la kilkilayn ya ilaahay uu ka sawaabi that's my plan ya that insha allah biidni illahi kariim it's already in motion ya the rest is up to allah insha allah it'll come together laakiin waxaan idin waa soo socotaa insha allah waxaan idin we have to gabdhaheena dibadaha joogaa hadduu soomaali fiican yahay iyo hadduu nan soomaali yahayba nin wanaagsan oo ehludiina oo sharaf iyo milgale oo ilaahay ka baqaya oo ilaahay jecel oo ilaahayna jecel yahay ilaahay weydiiso ja soomaali uun ha ku taamin ama nin uun ha ku taamin ya dabadeetna u aargo kuwa kale masaakiinta u ilaahu ka sawaabida ya u raaxayso because of them kuwa aan haysan dayacu ka dhargay laga dhigay nothing iyadoo honeymoonkii ku jirta haddii la doono la odhanayo afar baa lay baneeyo soo maogid already mid kale uusii hanqal taagayaaba calankaagi waa dhacay you're already expired ya iska daaya jiibnimada gabdhaha soomaaliyeedo iska daaya raqiisnimada iska daaya bottom line wixiiba waxa isku soo duubada aynu kusoo gebagabeynaynaa qofka aada isleedahay waa tahay waa tahay who are you qof maa tahay haddaad decide maanta go-aankaa gaadh qof maa tahay haddaad isu haysatid qof aan maaragtay de micno badan lahayn haddeer kasoo bax meesha aad ku jirto kasoo bax cid kuu haysaa ma jirto sharafta iyo milgada iyo karaamada iyo quruxda iyo qofnimada iyo karaamada ilaahay baa ku karaameeyey already cid kuu haysaa ma jirto adaa isu haya ilahay kasugo ilahay wuu ku siiyeyba already haddeer kasoo bax juus dooro qofka aad doonayso inaad noqoto hadda dooro qofka aad doonayso inaad noqoto because haddaad dabadeetana noqoto qofkaa dee maasha allah completekaa nobody is complete lakin almost completekaa ee noolaan kara keligii ee qosli kara ee farxi kara ee keligii istaagi kara ee maaragtay isku filan ya ee buuxa heartful qofkaa markaa tahay qof sidaasun baad helaysaa guarantee no question about it
لكن هداد ديب داون انسايد كما رانت هاي دوليستون باد رادنسا كو اكومنت كما لها كوسو قرقره دوليستا كو غارسنا يا ماشي ده وان باد نقونسا يا ميلها ميلها قبلها لغو حق حقتو يا قبلها قرن يا هو ديار ومن اسهلاي دومركا اسهلاي already سيدا يدو كلاي يقار كلو بادن ويبوحاني اسهلاي ان دوليستا ابروف لغو باحنين we know who we are qaar badan ba jiro marka ku xagxaganayo waxay arkayaan wixii ay jiclaan lahaayeen inay noqdaan qofkay jiclaan lahaayeen inay noqdaan inay noqon kari waayeen baad ka arkayaan oo ma kasi ku xagxaganayaan sorry ya halka sanad kaga tagaya what do you think miyan si khaladaan fahmi afnaan anigu I'm just thinking you don't nobody needs to be in that position especially kabar yaro dibada joogta oo fursad kasta haysata yaan la khasaareen fursadaha yaan la khasaareen life is too short halaga faa'iideysto halka sanad kaga tagay khayr iyo barwaaqan idin rajeynaya what do you think allah idin barakeeyay iyo kulankeena dambe barito insha allah bin ilahi kareem noolu kulantay maanta ma soo galeena hawlahayga ba early soo dhamaade khayr baynu isku ognahay nabadeed